laguma ogolo inaad qaadid mindi ama shay kale oo kale wuxuu la micno yahay dhibaateynta qof kale. Haddii aad dareentid hanjabaad, waa dembi xitaa haddii aad samaysid isdifaacid iyo ciqaabta ugu badan oo halkeeda sano ee xabsiyeynta. gudaha Finland, dhammaan jumlooyinka waa waqaf oo waa mowduuc joogto ah ee wadahadallada jaraa'idka iyo internetka. xukunka dembiga way saamayn kartaa helidda shatiga deganaanshaha ama xitaa ka hortago.